جافين ويليامسون واحد اللي بانك كان يدود أقانصي كسومالي لان بارلمان كوطن كإنجليز كا وحمر بوقشة كوي ميد سومالي لان يسقوا أه وسير كدفاع أما قاشان لقي الدولة دا إنجليز كا حلي بانك أنا ياسيد وكلا صون نقضي وسير كوحبار الشدة يدل كإنجليز كا حلك سو بنيجي بشي سبتمبر السنة كده ما ذي إلا بكونيو كوبي على باتن سيدو كله وحلبان مددير كسو تري بارلمان كوطن كإنجليز كا يدو لغو تريو صاحي بدا آد كو قدو رئيس الوزارة إنجليز كا مدان بوريس جونسون غافين ويليامسون وحو حد سيطو سهو قو ترى خد كمقالة لندن عاصمة دا وطن كإنجليز كا يسوغو ورئيس كوبان سيدو نساب تيفي وغو هرين عن شعيلها إنا ويديو بل وحا ويهي موشين كا مدودا ومان تهور كاني بارلمان كإنجليز كا iyo ujeedada uu keenay. Well, thank you so much for having me. Waad ku mahadsan tahay inaad imarti qaado. Run ahaanti, waxaan u arkaa inay cadaalad darro tahay in Soomaaliland aanay dunidu aqoonsan. Sidaynu wada ognahay, Soomaaliland lama aqoonsana, loomana aqoonsana dowlad madax bannaan. Waxaan u arkaa muhiim in doodan ay ka qabsoonto baarlamaanka Ingiriiska. وحان ربعين تلابوين كناي هر سيدان أقونس عالمية أو سومالي لان أيها شو سيدين ودا اغنى هاي مودان وحا چيري چيري إن دو دوهر اي قار كمي دا حلبان ندا ودان كا انجريس كو كينان بارلما كوا قد يد سومالي لان لغو سو حد القادو محاي دو داني كا قدوين تهي دو دي هر وغدع چيري قداها بارلما كا يكو سابسن سومالي لان Well, of course, what we're hoping to do is continue. وحنا ربنا إنا أنو سمينو، وإنا أنو عدد سارنا دولة إنجليزكا. سيأيوا قنصت دولة نمد سوماليلان. دولة إنجليزكا كلية كما ربنا إنا قنصت سوماليلان. بل سوحنا ربنا إنا تاجر تو. سيدو كله وحنا ربنا إن دولة إنجليزكا أي بديش موقف كده كوادن سوماليلان. إسلام مركانا يودا قاقضة جهدا إن سومالي لانا ينقوط الدولاد مدح بنان وحان ربنا إن دودا يدو أي هرسيدو نقوطو دودا عالمية وانو لانا هيدا بها سحداه واكن كليا ماها إن دولاد دا إنجريسكا أو كليا يتاقر تقد يد سومالي لان بل سوا إن مريكانكا ودا مدى كليا يوروب يوكوا كالباي قادان تلابدا يقونا هدي بارلمان كواي تاغيران اقونسيغ سومالي لان محاد دانا اوغو چرت سومالي لان سمي چرا اسبدال كوي من كرا موقف كا انجريس كا سومالي لان ايا سياسة دي ساري مه هدي بده ارينتاني كالي غيد مكيني دون تو اسبدال كوي ما دا سياسة دا او اي سميس دولة دا انجريس كوي بل سوا قرش الرابو إن لغو سمي يسبدل كوي مادة سياسة دا دولاد دا وحا موقتا إن فهمكو و اسبدل يمر كان يغوض شاك كيسي يدان دحمري وسير كارمه دبادة إنجريسكا يمرح لك لا يدال كان إسلامر كان اللو باهن يهي إن وحبادن لسمي يو وحانا نامن سنهي إن سياسة دا إميكا إياه إن دولاد دا إنجريسكو أقوانسان تاي هل ودن أو سوماليا تان يساند كي كون يساقال بغل يليحدن كي آنا يهان سياسات صحا وحينو باهن هاي إن أينو أهرين تاردقا چنو أو دو دانا كينو وحانا إمي كچرا حلبان بادن أو تاقير يقد يدن دولة دا إنجريس كو وحي هراو عدايسي موقف كيدا كو آدن قد يدى سومالي لان محا هر تاقن إن سيطوصة و إنجريس كو واقون صدو سومالي لان waxa jira cadaadis caalami ah oo diidaya aqoonsiga toosa oo Soomaaliland u siiyay Ingiriiska balse arrintan rabay inaan sheego waxay tahay in Soomaaliland ay haysato qadiyad adag oo sharci marka ay noqoto aqoonsiga xataa marka ay dib ugu noqoto taariikhda iyo Soomaaliland meesha ay ka timi waxay noqotay dal madax banaan sanadkii 1916kii waxa jira dood sharci oo arintan ku aadan iyo in midowgii Soomaaliya
iyo Soomaaliland aan u ahayn mid dhammaystirna. Arrinta muhiimka ah ayaa ah in la qiro xaqiiqada ka jirta gudaha iminka ee ah in doorashooyinka sida xorta ah u dhacaya nabadda iyo kala dambaynta dowladnimo waana tilmaanta dowladnimada. Dowladda Ingiriiska waxaa la gudboon inay fursaddaas sharci aragto keliya ma aha baarlamaanka Ingiriiska balse qaramada midoobay ayay tahay inay arrintan eegto iyo dunida kaleba inay aqoonsadaan Soomaaliland. Sidaynu wada ognahay, Soomaaliland waxay ku taallaa bar istaraatiijiya, iyadoo gobolka Geeska Afrika ay inta badan quwadaha dunidu ku soo jeediyeen indhahooda. Suurtagal ma tahay in Ingiriisku uu hadda danaynayo goobta muhiimka ah ee Soomaaliland ay ku taallo kadib ka bixitaankii midowga Yurub? I think we all recognize Somaliland's strategic importance. Dhammaantayo waxaanu qirsanahay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Soomaaliland, balse arrinta aanu baahanahay in la aqoonsado waa guulaha ay gaadheen shacabka Soomaaliland. Sannadihii tegay waxay ku guulaysteen inay sameeyaan qaran dhidibaada ku taagan halkaas oo dimuqraadiyaddu ay ka hana qaaday. Arrimahaas oo dhammi waxay la mid yihiin hannaanka dowladnimo ee halkan Ingiriiska aynu ku dhaqanno. Marka miyaanay Soomaaliland ahayn muhiim? Haa, weliba aad ayay muhiim u tahay. Waxay tusaale u noqonaysaa waddamo badan oo dunida ah iyo waddamada jaarka la ah. Waana in la weydiiyo waxa ay qabsadeen iyo dhabaha ay u mareen. Taasina waa muhiimadda istaraatiijiyadeed ee dhabta ah ee Soomaaliland ay leedahay, waxaana muuqda dhabaha mustaqbalka wanaagsan. Waa tahay mudane xildhibaane, doodan ma adiga ayuunbay kaa timid, mise waxaa jira xubno kale oo kugu riixay inaad doodan keento sida mas-uuliyiinta Soomaaliland oo kale? Arrintan waa mid ka xildhibaan ahaan aan keligay soo agaasimay. Waa arrin aan farxad ku dareemayo xilli aan la kulmay madaxda Soomaaliland iyo shacab badan oo reer Soomaaliland ah, kuwaas oo qaranka wax badan u qabtay. Waa arrin aan rabo inaan sameeyo. Waxaan qaadi doonaa tallaabo kasta oo aan awoodo si aan isbeddel u keeno, waayo waxaan aaminsanahay in malaayiin shacabka Soomaaliland ahi ay ka faa'iidi doonaan. Waxaan qabaa in shacabka Soomaaliland ay abaal ku leeyihiin Ingiriiska. Markii lagu jiray dagaaladii waaweynaa ee dunida, in badan oo ka mid a shacabka Soomaaliland waxay berber istaageen Ingiriiska. Waxaanan qabaa inay muhiim tahay in arrintaas la qiimeeyo. Ugu dambayn, mudane Williamson, waxaan jecelahay inaan fursad kuu siiyo inaad wax fariin ah u dirayso dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale shacabka Soomaaliland ee ku daawanaya hadda. Hagaag, fariintaydu way sahlan tahay. Halkan waa qaran wax badan qabsaday, qaran horumar ku tallaabsaday, iyo wax badan oo ku adag in cid kale ay xaqiijiso. Iminka waxaa la joogaa waqtigii wax kasta oo aanu awoodno ka dowlad Ingiriis ahaan aanu siin lahayn Soomaaliland, haddii ay taageero tahay si ay u xaqiijiso wejiga xiga ee mustaqbalkeeda iyo inay barwaaqo gaadho. Waxayna ahaan doontaa iftiinka Afrika Soomaaliland. Taas weeye waxa aan rabo in dowladda Ingiriisku ay samayso, balse haddii ay noqoto dhanka shacabka Soomaaliland iyo Soomaalilandarka ku dhaqan Ingiriiska, waxaan ognahay in shacab la yaab leh oo reer Soomaaliland ahi ay halkan ku dhaqan yihiin. Run ahaantii, labadeenna waddan waxay soo wada shaqeeyeen qarniyo iyo ka badan. Waxaanan muhiim u arkaa in mustaqbalka la eego iyo in la horumariyo xidhiirka oo la xoojiyo lana adkeeyo, isla markaana taariikh cusub aynu mar kale dhidibno. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mudane Gavin Williamson, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Ingiriiska, horena u soo noqday wasiirka difaaca iyo sidoo kale waxbarashada. Waa xildhibaanka keenay dooda aqoonsiga Soomaaliland baarlamaanka waddanka Ingiriiska.